xili maanta uu ka jawaabayo su-aalaha ay weydiinayeen xildhibaanada baarlamaanka puntland wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee puntland cabdilaahi maxamed xasan ayaa sheegay in imtixaankii shahaadiga ahaa ee puntland 2022-2023 ee dugsiga sare ay u sixi laadahay wasaaradda dhaqaale la-aan kadib markii ay joojiyeen hay-adihii dhaqaalaha ka bixin jiray. imtixaanku caqabado fara badan buu la kulmaa. caqabada ugu weynna waa caqabada dhaqaalaha. caqabada dhaqaalaha oo runtii warbixintayada ku jirta aad haysataan lacagta laga qaadaa waalidiinta keligii kuma filla in imtixaanka min bilow ilaa dhammaad ay daboosho. haddii tusaale yar aan idin siiyo, imtixaankii 20-kii la qaaday waalidku waxay bixiyeen 46%, hay-adaha waxbarashada nagala shaqeeya waxay bixiyeen 43%, dowladda puntland waxay bixin lahayd 16%, iyadoo sidaas ah 16%-kii dowladdu ay bixin lahayd 20-kii bay ahayd. waa xilligii koronaha la socda, duruufaha dhaqaale ee jira dowladdu way awoodi weyday inay kabto lacagtaas. macalimiintii imtixaanka saxaysay ee imtixaanka ka qayb qaadatay sixiddiisa weliba annagoo koobnay lacagtii waa bixin kari weyn. taas waxay tusaysaa marka lacagta laga qaada waalidka in aanay ku filnayn haba yaraatay imtixaanka sixiddiisa sannadkii 2020-kii. sidoo kale lacagta waalidku ay bixiyeen 100%-kiiba waxay ahayd 53% wax ku dhow, hay-adaha 100%-kiiba waxay bixinayeen 30% lacag ku dhow inta kale dowladda bixinaysay lacagtii dowladdu ay bixin jirtay. waxaan ka naga soo gaadhay iyadoo 100,000 laga rabay inay bixiso 47,500 dollar sannadka hadda aan ku jirno. imtixaanka dugsiga sare lama sixin. waxaad ogaataan hay-adihii naga caawin jiray imtixaanaadka inaan saxno waa ka baxeen. EU-da oo imtixaanka wax ka bixin jirtay dhaqaalihiisa dhammaanba waa ka baxday, oo waa muddo fara badan bay soo watay. percentage-kii ugu dambeeyey waxaan filayaa inaan isticmaalnay 2021-kii percentage-kii 10%-kii ugu dambeeyey. sidaas darteed caqabadaha waxyaabaha la rabo in wax laga qabto imtixaanaadka runtii waa arrin u baahan hadda taagan. hadda maanta aan idin hor fadhiyo, imtixaankii 8-daadka waa la saxay, waa noo urgashay inaan saxno. imtixaankii 4-ka waa noo yaallaa, wuxuuna u yaallaa dhaqaale la-aan loo sixi waayey. waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh ee ay ugu horreeyaan guddiga arrimaha bulshada inay nagala shaqeeyaan imtixaankaas sidii loo sixi lahaa. dhanka kale, madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi dani ayaa isna furitaankii kalfadhiga 50-aad ee baarlamaanka puntland waxa uu ka sheegay in isdhin uu ku yimid miisaaniyaddii dowladda. waxayna taas sababtay in ku talagalka miisaaniyadda 2022 uu ku yimaado isdhin 15% ah, bil kasta una dhiganta 9,086,571 intii u dhexaysay bilihii juun may ee bilihii januari ilaa may, kuwaasoo saameyn ku leh sannadihii hore isdhinka ku dhacayay miisaaniyadda. sidoo kale waxaa khasnada dowladda ku jira lacag shilin Soomaali ah u dhiganta 5,246,531 oo iyadana iska ah lacag aanan shaqaynayn oo ka go'an miisaaniyadda dalka oo aanan waxba qabanayn, maadaama shilinkii Soomaaliga isticmaalkiisii uu meesha ka sii gabaabsi yahay. xili maanta uu ka jawaabayo su-aalaha ay weydiinayeen xildhibaanada baarlamaanka puntland wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee puntland cabdilaahi maxamed xasan ayaa sheegay in imtixaankii shahaadiga ahaa ee puntland 2022-2023 ee dugsiga sare ay u sixi laadahay wasaaradda dhaqaale la-aan kadib markii ay joojiyeen hay-adihii dhaqaalaha ka bixin jiray. dhanka kale, madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi dani ayaa isna furitaankii kalfadhiga 50-aad ee baarlamaanka puntland waxa uu ka sheegay in isdhin uu ku yimid miisaaniyaddii dowladda. imtixaanka fasalka 8-daad iyo fasalka 20-aad oo puntland ka dhacay dhowaan ayaa 136 goobood ah lagu qabtay, waxaana u fariistay arday gaaraysa 18,550 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, waxaana ay waalidiinta ubadkaasi ay sugayaan jawaabta ku aadan imtixaankaasi iyo sidii loo sixi lahaa.
حسن هيكل انه فارسل تي في قروه.